بسم الله الرحمن الرحيم وحا شرفي اياه ان مانتا اوي بشو تهي لابي توانكي ابريل احنا سند قوردي كسو وريكتي مالنتي لاس آسي ايدان كحوغ الدالك سوى مالييد ان دونا ايدان هلكن اوغهم بليييو وغانا بوغادي يو دمان ايدان كحوغ الدالك سوى مالييد سراكيشا سراكي الحيقين ندا الفليدا دابليدا حاسسكودا يا عرورتودا يا دمان قيبها كلا دوان عيدن كقلب كسيدا سيد الله سعطان عيدن كحوجة ذلك الصوماليين واستان قرن وأن مرنا الله قيبين كريم قلو يا قبيل وحين أتاجينهن الله توبري دفاع يا إلى لنتا هي بدأ قرن الصوماليين مر والبا وحين كلو أتاجينهن إن يقولوا لتابن كرو أي كجاران لدجالن كنبديت ك وحين سبوا حده أي نبديت ك وقلوا ريجن دجان بدن أو أي هره dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay ugu dhibaateen jireen waxaan mar kale aan rabaa inaan u mahadceliyo Alleena khalqay marka labaadna ciidanka ee geesiyaasha ee u nafuwayay ama u huray naftooda difaaca qaranka Soomaaliyeed waxa kale oo xusid mudan inay guulahaasi ku yimaadeen dadaalo dheeraad ah oo dawladdu u gashay dib u dhiska iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhinac walba ah runtii wali ma joogno meeshii aan rabnay laakiin waxaan idin xaqiijinaynaa in dawladdu ay dejisay qorshe rasmi ah oo ku aadan dib u dhiska ciidanka Soomaaliyeed oo tayo iyo tirada leh gudana kara waajibaadkiisa qarannimo sir maaha kaalintii ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen xaqiijinta iyo ilaalinta qaranimada Soomaaliyeed waxay arintaasi ku gaareen geed adeegnimo iyo geesinimo la isla qiray marka lagu xoojiyo tiro iyo tayo waxay hanan karaan nabad buuxda inay ku soo dabaalan dalkeena insha Allah waqti aan fogeyn Soomaaliya waxay dib mar kale u yeelan doontaa ciidan ku filan hubinta higsiga qaranimo. Higsigeena qaranimo waxaa ka mid ah in la helo Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo nabad ah, xorna u ah danaheeda qaran. Ciidanka xoogga waxa uu ka mid yahay hay'adaha ugu muhiimsan ee mas'uulka ka ah inay xaqiijiyaan sidii lagu gaari lahaa higsigaas qaran waana hubaa inay hore uga soo qayb qaateen gaarista higsigaas qarannimo haddana ay heegan u yihiin inay xaqiijiyaan ujeedooyinkaas qaran ee sumcadda iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed dib loogu soo celinayo sidaas awgeed waxaan rabaa inaan fursadan uga faa'iideysto inaan mar kale shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dalka iyo dibadiisaba aan ka codsado inay taageeraan geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mar walba u taagan inay naftooda u huraan qaranimada Soomaaliyeed sidii caado ahayd waxa maanta oo kale la sameyn jiray dabaaldeg lagu maamuuso ama lagu xuso ama lagu weyneeyo maalinta aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12ka Abriil laakiin nasiib darro waxa dabaaldegan naga hakiyay khatarta caafimaad ee adduunka oo dhan saameeyay annagana dowlad ahaan iyo dad ahaanba aanu dagaal aan kula jirno cudurkan loo yaqaano coronavirus cudurkani waa cudur safmareen ah oo aanan cidna u aabiyeelin sida aad la wada socotaan dalkeenu wuxuu marayaa marxalad adag waxaan ka soo kabanaynaa qaranjabkii waxaan u soconaa inaan gaarno himilooyin waaweyn sidaas awgeed waxa loo baahan yahay inaan dhammaanteen gacmaha isqabsanno saddexdii sano oo la soo dhaafay waxaan ka shaqaynaynay dib u dhiska qaranimadeennii wiiqantay waxaan soo marnay marxalado badan oo kala duwan waxaan la dagaalannay welina aan la dagaalamaynaa kooxaha argagixisada ah
si aan dalka uga sifeyno. Waxaan ka gaarnay guulo waaweyn oo lagu naaloon karo, hase yeeshee wax badan ayaa weli noo dhiman. Waxaan dadaal xoog leh ugu jirnaa sidii aan u soo celin lahayn sharaftii iyo haybaddii ummadda Soomaaliyeed ay adduunka ku lahayd.